kulan cashi sharaf ah oo lagu dhiirigelinayay loogana mahadcelinayay ka qaybgalayaasha shirkii safarka iyo dalxiiska oo dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ayaa waxa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya. bandhiga safarkii dalxiiska Soomaaliya ayaa waxa sanadkan door weyn ka qaatay ururka duulimaadada SATA iyo shirkado kale oo gaar loo leeyahay iyadoo ay hoggaan ku haysay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Aadan Isaaq ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta ay ku howlan tahay qorshayaashii lagu soo bandhigi lahaa goobihii dalxiiska dalka taas oo wax badan ka bedeli doonto dhaqaalaha dalka. haddana waxaan rabnaa goobihii dalxiiska u astaysnaa inaan soo bandhigno dunidana aan la wadaagno dalxiiso walba oo adduunka nagula suganna aan u sheegi karno goobo lagu faano oo taariikhi ah taariikhda ay xambaarsan tahay iyo goobta sida ay tahay u soo bandhigi doono aan u fududayn doono qofka imaanaya u soo dalxiis tagay Soomaaliya meelaha uu dalxiis ila kala dooqan karo. wasiiru dawlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Mudane Cabdullaahi Xamuud ayaa wasaaradda warfaafinta uga mahadceliyay dhammaan dadkii ka qayb qaatay bandhiga safarka iyo dalxiiska. waxaan leeyahay dhalinyaro aad u mahadsantahay maxamed wasiirka warfaafinta xanuunta dadweynaha ee dhaqanka iyo dalxiiska dawooyin fara badan isku qaateen juhdiga badan ee soo gelisay aan ogahay dad badan ay saaxiibo ah iyo ganacsato iyo dhalinyaro ay kala shaqeeyeen inay maanta meeshaan ay Soomaaliya lagu soo bandhigo horumarkeeda. Soomaaliya ayaa leh goobo badan oo dalxiiska ku wacan loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.